مناسبات دونو هيد ميل هنان كيدا دعيتان سيهر سالا لوسو اغا سيمه هيا وچيد كيدو دارانا كوب يوه تدباتان ارديو او كاقالن بدشيه دوكسيغا سرا افار سيجن تر اسكول اي ديگمدا شيخ دوكسيغانه او كميده دوكسيغا كالين تاوح كول كهو جيرا وسارة دوح براشادا ايا سينسكا وحانه مناسبات دا سيهر ديدا هل اي كوقالن چبين ايا كسو قيب غلي maamulka heer gobol iyo heer maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaana sidoo kale ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee Faro Secondary School mas'uuliyiin ka socday hay'adda Faro Foundation qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dalka gudoonka waxbarashada heer degmo iyo heer gobol iyo sidoo kale waalidiin macallimiin odayaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaan dhamaantood ba hadalada dhinacyo badan taabanaya halkaas ugu soo jeediyeen ardaydi ka qalin jabisay dugsiga sare ee Faro Secondary School waxaan hadaladoodii kamid ahaa kuwi naftooda marka hore anfaca ninku marku qofku mar aynan yeeynan ba marku naftiisa anfaco ayu dadka la wax tara naftada kuwa anfaca ilaahay ha ka yeelo kuwad waalidkoodna anfaca allahay idinka yeelo maantana maalintii ay doonayeen ee ugu dambeysay ayuu ilaahay nabadgelyo inagu soo wada gaarsiiyay aan oo taay maanta u fadhiyaan ku qalin jabinayaan ay tahay waxaan markaa ugu horeeyay soo hambalyeynaya ardayda ee aynu maanta kala qayb galnay xafladan ku guuleysatay qayb ka mid ah sooyaalkeedii waxbarasho waxaan idin leeyahay hambalyo ayaan idin leeyahay marka hore sida la idin sheegay horta sifir iskuulka u noqdo oo degmada u noqdo afar sannadood bay degmadeedi soo haysay afartaas sannadood magaalada shiikhu baa taqaanay maad aqoonayn magaalooyin kale shiikh baa kugu badnay haad ku faantaa waa inaad ku faantaa degmada shiikh baa kasoo baxay iskuulka adigoo sheegaya haddana magacii degmada iyo magacii gobolka boo aad qaataa degmada shiikh gobolka saaxiib baa kasoo baxay waxaa la sheegaa inaan ka qalin jabiyay arday 1500 ka badani waa ardayda runtii dalkani uu ku tamareeyay madaxweynayaashii qaranka soo maray ayaa kasoo baxay oo maxamed xaji baan ciigaal uu ka mid yahay axmed maxamed siilaan uu ka mid yahay iyo rag far badan oo aynan ku soo koobi karin xaggan iskuulkan markaa taariikh weyn oo fac weyn ayuu leeyahay maanta waxaan halkan u joognaa inaynu ardaydeenii qalin jabinaysa la qaybsano farxadooda ee dadaalka badan ku soo wadeen muddo 12 sano ah aad baan idinku hambalyeynayaa guusha aad gaadheen kulligeen waan ognahay waxbarashadu waa hawl adag oo kaaga baahan dadaal iyo samir badan waqti badan ayaad geliseen si aad halkan u soo gaadhaan ilaahayna wuu idin fududeeyay alxamdulillaah roor modelkii ama ardaydii ugu aqoonta badnayd ee iskuulkii ugu tayada wanaagsanaa dalka Soomaaliland oo ay idinku wada dayato soo wada higsanaysa ardayda kale iskuulada kale gunti iyo gabagabadii waxaa hadalaa dhinacyo badan taabanaya halkaasi ardayda hooga soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin maayirka degmada Sheikh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali maayirka xuyeenka degmada Sheikh Maxamed Faarax Axmed abrar saabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa xafladeena quruxda badan ee maanta aynu kula qaybsanayno ardayda quruxda badan ee noo qalin jabisay waxaan ku cabirayaa oo aan idinku muujinayaa waxa weeye inta maanta hortiina fadhida ee nin waliba uu shaqo lahaa inay shaqooyinkii kale qaranka iyo kuwii u gaarka ahaaba ay dhigaan diminta aadan iyo yabakaal runtii aada macalinku yahaa waan u mahadnaqayaa runtii inuu 17 ka dufcadood ee jiil inuu soo saaray waana runtii bogaadinayaa ay marka koobaad hambalyo maad leenahay marka labaad ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwa aflaxa oo dalkan iyo dadkan iyo diintaba wax u tara waxa kaloo ducaynaynaa waalidiintiinii ku soo tabcay waxa kaloo ducaynaynaa aanu ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu barakeeyo macallimiintii idinku tabcay
maanta halkan soo gaarsiiyay. Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta dufcada 17-aad ee ka qalin jabinaysa iskuulka Faro Foundation ee hablo iyo inamaba leh. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu dufcadii 17-aad ugu xidhno halkan oo ay ka qalin jabiyaan iskuulka qaaliga ah. Aguntii iyo gabagabadii waxa halkaas iyaguna shahaadooyin lagu gudoosiyay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay dugsiga Faro Secondary School iyo qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga Faro Secondary School ee degmada Sheekh Cabdi Kariim Ciise Cabdullaahi Istaji, telefishinka caalamiga ee codka Bariga Afrika, degmada Sheekh.